ciidamada ammaanka dawladda ayaa sameeyay howlgallo lagu soo qabqabto dad ay ku eedeeyaan inay ka mid yihiin murcada iyo ciyaal weerarada dhibaatada ka wada Muqdisho. Inta badan eedeysanayaasha ayaan wajihin garsoorka si loo kala cadeeyo in ay dambiile yihiin iyo in kale. Haddaba maxaa ka hortaagan booliska in cadaaladda ay horgeeyaan dadka ay ku soo qabtaan howlgallada si loogu qaado dambiyadii ay galeen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay Masjidda Shuhada ee Madaxtooyada Qaranka ayaa dul istaagay caqabada ciidamada ammaanka ka haysata inay soo afjaraan burcadda dilalka iyo dhaca u geysta bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in caqabada ay ka timaado waalidiinta dhashay burcadda, oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ka dabataga dadka loo soo xiro falalka ka dhanka ammaanka, kuwaasi oo qeyl u raadiya dambiilayaasha u baahan in cadaaladda la marsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag u diray dadka ku nool caasimadda isagoo sheegay in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn in waalidiintu ay dabagalaan qof lagu soo qabtay falal ka dhan ah ammaanka. Laba waxyaabood iskuma heli karno walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno badbaadsanno iyo wax la mid ah oo aan ciidamada amniga eedeyno. Booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedeyno. Iyo in marka mid sidaas sameynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno oo odagina badoonka uu soo daba kaco oo xildhibaankii uu soo daba kaco oo hooyadii aabihii ay soo daba kacaan ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican u ahaa, isagaaba masaajidka yimid qaar ku ay ku leeyihiin, qaarna nin fiican oo jaamacad dhigto u ahaa, waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinayo ama dembiga looga qaadayo wiilka la sheego. Waana wiilkii tooreydii lagu hayaa, bastooladii lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa haduu yahay waa la soo deynayaa. Jaamacad haddou dhigtana kaaru wataa aqoonsi wataa uu jaamacad ku dhigto. Haddou wax kale shaqo fiican hayeen cid badan oo xaafadda oo deegaanka u marqaati furto oo nin fiican u ahaya la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dambi ku cadaysaa la weyn doonaa. Qofna dambiile maaha inta dambiga looga cadeeyo. Laakiin fursadaas dhiib inta qofkii dambiga looga cadeynayo ama looga waynayo. Oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Mar madaxweynuhu uu ka hadlayay askarta ka tirsan ciidamada dawladda ee ku kaca qaladaadka ka baxsan xeendaabkooda ayaa waxa uu sheegay in dawladdu ay ku daba jirto askartaasi isla markaana la sixi doono. Ciidanka khald waa ka dhici karaa, ciidanka lafsidiisa wiil Soomaaliyeed waayo wuu khaldami karaa, wiilkan khaldami kuwa lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan. Laakiin inta fiicanaa badan waxay u taagan yihiinaa badan. Waa la dila, waa la xabadaynaa, waa la dila, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanaayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed, adoo mobaylkaaga ku hadlaayo inaad waddada iska dhex martood socoto, ayuu askarigaas u dhimanaa. Haddaan aragno wuxuu mudan yahay askariga inaan u gargaarno laftiisa si uu shaqada uu hayo uu noogu hayo. Intaas laakiin oo dhan waxaa isku sii fuuqsaday oo ugu sii dara soo dabakaca cidda la soo dabakacayo tuugga tooridii jidka la taagan, bistooladii jidka la taagan, taleefanka ka qaadanayo hooyada jidka maraysa ama aabaha jidka maraayo, gabadha maxaan ku jiraa dukaanka rubaca sokorta looga diray ku gashanay wadada ka qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday shacabka in ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, isagoo tilmaamay in hal askari oo ka baxay xeendaabkiisa aan loo eedeyn karin guud ahaan ciidanka. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an. Waa saxeynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa, askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Howlgallay ku jiraan maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen jilib marka saaki howlgallo waaweynaa ka dhacay. Nimanka nabadiidkaa lagu laayay waddaday taagnaayeen, jeedbuuntii taagnaayeen, ay dadka ku dhibaayeen, askariyaa khatartaas u qaatay. Waxaan rabnaa inaan hor u socdaan rabnaa
inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa meesha aan joogno inaan wax ku sii darno wanaagga fiicnaanta iyo samaha meesha inaga jiraan aan usii dhawaano nabadda iyo amniga iyo degganaanshaha iyo istiqraarka meesha ay jiraan inaan usii dhawaanaan rabnaa oon kusii siqno kusii socono sida keliya aan ku gaari karno meeshaasna waxa waaye wada shaqayn inaan wada shaqayno inaan wada shaqayno isu dulqaadanno niyadsan aan la nimaado laakiin waa dhimana waa dhaawac ma askarigii uguma sii diri karna eedayn iyo cambaarayn iyo meesha halka xunuu ku jira inaan ka dhex saarno waa haboon tahay. Hadalka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyey ay wajahaysay culaysyo amni taasi oo booliiska gobolka Banaadir uu la tacaalayay. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho. Ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.